kulankan uu madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilan uu la yeeshay safiirka dalka Britain u qaabilsan wadamada Soomaaliland iyo Soomaaliya oo fadhigiisu yahay magaalada madaxda dalka Kenya ee Nairobi ayaa muddadii uu sidoo lagu lafaguray si xoojinta ilaaqaadka saaxiibtinimo ee qotada dheer ee u dhaxeeya wadamada Soomaaliland iyo UK. Safiirkan kulanka la yeeshay madaxweynaha Soomaaliland ayaa sidoo kale imaatinkiisu ay daarhanayn in madaxweynaha Soomaaliland ay ku casuumaan markab uu leeyahay dalka Ingiriiska kaasoo la filayo in maalinta berri ah uu soo cagadhigto magaalada Marseille Berbera. Waxaa sidoo kale kulankaasi lagaga wada hadlay shirka ganacsi ee caalamiga ah ee u dhexeeya wadamada Soomaaliland iyo UK ee la filayo inuu ka qabsamo magaalada London ee dalka Ingiriiska. Mudane Maxamed Biix Yunis, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland, oo markii shirkaasi dhamaaday la hadlay warbaahinta ayaa tafaasiil ka bixiyay shirkaasi. Waxaa maanta halkan nagu soo booqday safiirkii Ingiriiska oo shir fiican nala yeeshay saaka, oo ka hadlay arrimo badan oo khuseeya labada waddan oo ay ka mid yihiin nabadda iyo nabadgelyada meesha taalla. Waxaanu aad uga wada hadalnay shirka soo socda ee la socotaana ka dhacay Ingiriiska bisha 14-keeda oo dowladda Ingiriisku qaban qaabisay in loo sameeyo Somaliland Business Conference, dad fara badanna lagu soo casuumay. Waxaa la socotaan oo kale oo nagu soo casuumay Britain madaxweynaha iyo waftigiisa inaanu u raacno Berbera oo markab sidii kii sanadii hore oo kale ah aanu booqano. Waxyaabaha kale aanu ka wada hadalna waxaa ka wada mid ahaa doorashooyinkii, horumarka halka wadanku marayo. Marka arrimahaas ayaan ka wada hadalay. Masar Nail Wegan, safiirka dalka Britain oo qaabilsan wadamada Soomaaliland iyo Soomaaliya ee fadhigiisu yahay magaalada madaxda wadanka Kenya ee Nairobi ayaa isaguna yiri: As I said to the president this morning, I think the relationship between Britain and Somaliland is growing closer and closer in a whole range of fields, from security as we'll see tomorrow, to business as we'll see in the conference next week, but also very importantly in development, where we the Somaliland Development Fund and other projects are working extremely strongly. So we hope to keep working even more closely with Somaliland, including, as the minister says, on the important issue of the elections in 2015. kulankan aanu la yeelanay madaxweynaha waxaanu kaga wada hadalnay xiriirka saaxiibtinimo ee qotada dheer ee u dhexeeya Soomaaliland iyo UK, gaar ahaan arrimaha nabadgelyada, ganacsiga, mashaariica horumarneed ee dalka UK uu siiyo Soomaaliland, iyo sidii loo sii horumarin lahaa. Sidoo kale waxaanu ka wada hadalnay arrimaha doorashooyinka ee sanadka 2015 la rajeynayo in Soomaaliland ay ka qabsoomaan. Waxaa kale oo madaxweynaha Soomaaliland aanu ka wada hadalnay xoojinta dimuqraadiyadda Soomaaliland ku caanamashay ay tusaalaha u tahay wadamo badan oo caalamka ku yaala iyo shacabka Soomaaliland ee iyagu midka ah. Kulankaasi madaxweynaha Soomaaliland uu la yeeshay safiirkaasi ayaa waxaa ku welinayay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland iyo wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo madaxtooyada, waxaanu ku dhammaaday jaw wanaagsan iyo in la sii xoojiyo arrimahaasi. Axmed Saki Daanasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, xarunta aqalka madaxtooyada Soomaaliland ee Hargeysa.